wada hadaladii guddiga farsamo ee dawladda Soomaaliland iyo Khartoum ee ka socday jamhuuriyadda Djibouti ayaa maanta waxa laga gaaray heshiis isafgarada waxaana dib loogu balamay in bisha soo socota 20-keeda jamhuuriyadda Djibouti haddana dib loo isugu soo noqdo heshiiskan ay maanta isla gaareen dawladda Soomaaliland iyo Khartoum ayaa sidoo kale waxa aad loogu dheeraaday oo loogaga hadlay inaan cidina faragelin ku sameynin heshiiska ayaa maanta isla saxiixdeen dawladda Soomaaliland iyo maamulka Khartoum waxaana halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah ergooyinkii ka kala socday labada dhinac waa dawladda Soomaaliland iyo maamulka Khartoum waxaa sharaf noo ah in maanta oo bishu tahay 10-kii 2-aad sanadka 2017 uu noogu soo gabagaboobo magaalada Djibouti shir aad ka warhayseen beryahan ba oo nooga socday magaalada Djibouti shirkaas maanta ayuu gabagaboobay qodobadii laga gaadhayna waan idiin akhriyayaa annaga haddaan nahay Khartoum State iyo dawladda Soomaaliland cid isku kaaya soo khasabtay ma jirto annagaa dareenkayga iskula nimid annagaa duruuftun khasabtay annagaa wadajir u aragnay inaan isku baahannahdo wada hadal iyo tafaahum loo baahan yahay marka ugu horreysa dhammaanteenba waxaan u mahadcelinaynaa Allaha Raxmaanka ah ee inoo suurtageliyey horumarkan aynu saaka joogno oo soo maray maraaxil kala duwan kulankan saaka oo bishu ay tahay 10-kii 2-aad wuxuu daba socday kulankii ka horreeyey ee bishii December 17-kii labada guddi ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa waddanka Ethiopia halkaasoo wada hadalku ku bilaabmay halkan wada hadalkii aanu u nimi ee bilaabmay 7-dii bisha waddanka Djibouti magaalada Djibouti alayhi wa sahbihi ajma'in aad iyo aad baan ay farxad gelinaysaa shirkan inaan ka soo qayb galo labadan guddi ee guddiyaashan farsamo Soomaaliland iyo Khartoum ayaa shirkan lahaa waxaase waajib ah oo aanu isla ogol lahay in dana aanu wada leenahay danayna waa seeto iyadaana khasbaysa cidaan uga fasax qaadanaynaana ma jirto wadahadalladanana way soconayaan waana laga gungaari doonaa ugu faraxsanahay mar walba madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed siilaanyo inuu mar walba koryo hoosba u leeyahay dhaxal baan rabaa ummaddana inaan uga tago idinna qulyihiina guddidu dee hawl baa inoo taalla shirkaa dambe inta laga gaadhayana dadkeennii intii rabta wanaag iyo midnimo iyo wixii la wada leeyaho gooniyaha laga jooga laa ikraaha fidiin cid lagu khasbaya ma ay jirto waxay dantoodu tahay dee ilaahay idinku idinka dhigay madax iyo mas-uul inaydan idinkuna hawsha aydan kama seexanaysaana waa ognahay kullukum raaci wa kullu raacin mas-uul can rayati taasaa ina wada waa ballan inaanan waxlaala wixii ay nooga baahan tahayba aanu yeelo inta cadowga nagu ah ee Puntland ay ka kow tahayna meel baan nooga soo wada jeesanaynaa Puntland inta ay nabadayna ma moogin meel baan nooga soo wada jeesanaynaa isuna naale in badan baa leena hoday in badan baa abtirsiina laabna loogu garaacay in badan baa waxaan dantayada ahayn na loogu frimbiga ama trumpetka na loogu afuufayey taa waa ka koray waxaanu u baahannahayna kulli xamarna hadda waa maqlayay meela loogu damaashaadayey madaxweynaha cusub madaxweyne wuxuu u yahay xamar xamar baa loo doortay waxaan ku soo dhoweynaynaa oo anigu aan ugu hambaliyey bal marba meel bay joogtay horta balta xamar inuu ku aado hawshani anagu duurka waxay ahayd uun farsamo ahayd guddi farsamo ahayd ilaa shirkii aanu ku galay Addis Ababa waxaanu ahaa shirka waxaa la yidhaaha conference building inaanu islaab xaadhano bridgeskii go-ay aan dib u dhisno qodxaa ka saarno wixii waa la yidhi ka saarno
أوانكوا قولي سان حمد الله محمد شامع عوالي تلفيشن كقرن كسومالي لان شبوتي